kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 25ka bisha sharaad 2024, halkani waa Brit Somali TV kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Aanu kusoo qaadan doono toddobaadkan arrin muhiimadeeda iskale oo daaran, kumanaan kun oo kaneecaa oo lagu sameeyey laboratory ayaa lagu sii daayay hawada dalka Jabuuti. Maxay ugaga dhigan tahay? Maqaal dheer oo BBC-du ay ka qortay ayaa noo eegi doonaa. Maxamed Cawaale oo asagu Jabuuti kasoo jeeda ayaa ku doodaya kaneecadan oo caafimaadka dadka ayay halis ku tahay, xukuumaduna kama aysan baaraan deganin. Xaqiiqadu waa maxay? Maxamed, waa kusoo dhaweynaya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الحافظ واندوي وحقاك محايد كلا سعطة ومحايد واحد كل ليلي سالي لهذا كان يعادر هو ده لغو سيداي مركا ملاري ده لدك عالميس. عبد الحافظ هو مركا قوه ريسان أركي أري كان يهورتا وكبان الابرة تريو اللي ده يا أري كان سبيني أوكسي تيك برن OXITC ITEC kambarigaasi waxa lagu yaqaanay oo mar dhexdiiba xitaa ay ka akhrisan jirnay jaraa'idada ay Florida iyo California iyo waa kambari kaneecada intay soo qaadaan laboratory ay geliyaan yay ka dhigayaan waxay ku leeyihiin waa genetic modified mosquito wasay oran jireen cuntada maaragtay laboratory lagu soo sameeyay ee la yiraahdo baartay cuntadii barbaar waka HMO waa tii oo kale bay ku leeyihiin. Waxaan samaynaynaa markaa kaneecadii baan korinaynaa, kaneecadaasi waan qaadaynaa, dadkan ku testaynayna waxaan ku daadinaynaa California iyo Florida iyo dadka markay cunto waxaan ogaanaynaa waxaan cunayaa xanuunadan ay faafinayso markaasi aan maaragtay aan uga dilo. Sheekadii dhowr meelood bay sameeyeen, laakiin iyagu waxay sheeganayaan waan ku nagaadnay oo si fiican baan wax uga faa'iidaysan. Laakiin wadanadaasi waxaa la weydiiyey haddii dadkan ay dhibaateyso maxaad u diyaarisay, markaa waxay ka baqeen in maaragtay maxkamada lala tago. Waxay ka fikireen markaa in Afrika keenaan iminka Jabuuti oo kale saaje Jabuuti dhowaan bay keenaya. Waxaa ka hadlayoon arkayba doctor waa military, waa doctor Cabdillaahi, waa colonel doctor Cabdillaahi baa lidhaa, waa la taliya madaxweynaha. Isaga waan dhegeystay qoraallo badan oo lagu qorayna waan akhriyay, ay ka qoreen maaragtay CNN, BBC, xitaa jaraa'ida kala ka qoray. Ha ka qoraane Jabuuti maxaa loo doortay? Jabuuti waxaa loo doortay toogu horeysa horta waxaad arkaysaa doktorkani wuxuu uga hadlayaa suuxma isagu qolada la shaqeeyo karaba amba uu yahay scientist isagu waxaan soo sameeyey. Laakiinse anu waxaan uga baqayaa shacabka reer Jabuuti waa dad masaakiina dhaktarro fiicanna ma leh. Iminka markaa tan lagu soo daaday ta kale waxaa lagu soo sameeyey kuwan waa kanicooyinka noocii waa webiyo waa kaneecadi webiyada Florida iyo California iyo oo lasoo carbiyey weliba oo lasoo naaxiyey kaneeca. Anugu ma arkayo shacabka reer Jabuuti marka ay kusoo daadiyaan iyadu hadday cunto maxay waxayaan inaysay ku daweyn karaan iyagu. Okay, Maxamed, haddii aynu eegno qoraalka BBC-du ay soo gelisay intaan u gudbinin, wasiir Cabdillaahi Axmed Cabdi waxaad ku eedeynaysaa inuusan scientist ahayn, adigu ma dhakhtar baa tahay, ma laabka ka shaqeysay, see ku ogaatay dhakhaatiirta laabka kasoo shaqeeyey waxa ay soo bandhigeen inay yihiin mid nafta halis ku ahaye in kale, maadaama aynu ognahay maqaalka BBC-du inuu yiri waxay noqotay arrin lagu guuleystay oo lagu najaxay? Cabdixaafido, waa runtaad anu dhakhtar mayhi, laakiin waxaan arkay oon garanayaa kambaniyadani laboratoriga ee weliba Maraykana waa kambaniyo shakhsiyaada ay leeyihiin oo bayac mushtara oo laga raadinayo inta badiyaa waxa la yidhaha profit ama macaash. Marka kambaryadaasi horeyna waa loo arkay, xitaa waxaa hataan soo qaadano COVID-19 sidii loo buubuuninay waa nagii ogeyn. Waa kambaniya waxa pharmaceutical-a waxaan ku daba jiray. Maanta waxaa la ogaaday inay ahaayeen wax lacag lagu raadsanayo, macaash laga raadsanayo. Waxaa kaloo jiro taariikhdeedu ogahay
cunooyinkii aan haddeer ka hadlaynay ee la yidhaahdo HMO-ga loo yaqaano food modified food maarata generic foodki waxaa la ogaaday inaa kanseer laga qaaday. Marka tani anigu waxaan u arkayaa uma baahna qofku inuu dhakhtar noqdo si uu u fahmo waxan, waayo maaha waxyaalo ay dowladu ay gacanta ku hayaan. Dowladuhu markay gacanta ku hayaan, wasaaradda caafimaadka ayaa faafisa. Wasaaradda caafimaadkuna hadday dadku wax ku noqdaan diyaar ba u yihiin inay dadkaasi hadday xitaa maxkamad lala tago ay dadkaasi maaragtay magdhowsiin karaan. Laakiin marka wadarada afrikaanka la keenayo ogsoonow cabdixaafidow waxaba lagu leeyay waa experimental, maaha dawooyin loogu talagalay dadka in lagu daweeyo, waa test sida xawayaanka. Waayadii hore waxa lagu testay jiray dawooyin. Laakiin maxamed, arrintaas waxaa ka hor imaanaya maqaalka Soomaaliya sida hadda halkan ku qoran. Technologydan oo kale ayaa horey loo tijaabiyey waana lagu guuleystay ayaa layidhi. Wadamada lagu tijaabiyey waxaa kamid ah Brazil, Cayman Island, Panama, India ayaa kamid ah. Sida lagu xaqiijiyey US Centers for Disease Control and Prevention waa lasoo xaqiijiyey inaysan dhibaato dadka u keenaynin ayaa muuqata. Wadamadaas ayaa lagu soo tijaabiyey. Kanaacada ninka ana weeye ama meelka weeye, tan wax qarintaana waa tan meelka, tan lasii deynayna waa tan kale, tan waxgelintaan waa tan meelka. Marka halkan waxaa ka muuqda qoraalka iyo waxa adigu sheegayso way iskhilaafsan yihiin. Ma laga yaabaa inaad walwal aad ka qabtid waxaanu dhibaato inay keenaan oo aadan caddayn u haynin aad uga walwalaysid shacabka reer Jabuuti, in waxa loogaga digay shacabka ma diidanin, laakiin in la didiyo iyadan caddayn lahayn dhibkeeda leedahay. Soo dhawo maxamed. Okay, cabdixaafidow, horta waa rutado anu waxaan ka walwalayaa shacabka reer Jabuuti aan u walwalay. Ta kalena marka qoraaladani CNN hadday tahay, hadday jaraa'idada waaweyn BBC ay tahay, horta waa public relation oo waxay sameeyaan waa inay xayisiyaan. Taa qudheeda xitaa waxaa noo daliil ah COVID-19 kiisaa soo sheegay. Markii la sameynayay iyada qudheeda wax badan baa laga sheegay, adeecado dhan baa qaadanayay. Xitaa waxaa dadka loo diidaraa dhakhtarro waaweyn oo Dr. Rashiid ku loola jirayba caan ahaa oo iyaga la doodayay oday yaroo waxa jiro kale doctor oo Texas degan, waxaa loo diiday xitaa YouTube-yadoodii baa laga xiday oo loo diiday haday qofka maaragtay dadka haddii wixii wax fiican ay tahay de in la diido maaha dadka kale dadka u hadlayeen. Anigu dhakhtar meeyo maanta ma oran karo waxaagay ku xuntay waxaa ku, laakiin anigu waxaan ogahay wixii kol hadday tahay wax dadkii lagu dayay oo laleeya dadkaan ku dayno shacabka reer Jabuuti ee masaakiinka hadhowtuna marka lagu mudo bahashaas, waan ogahay dowladda Jabuuti waxba uma qabanayso. Talabaadna mabalaba laboratoro hadhow toole dadkan diyaar u ah. Iminka Florida markay sameynayaan, California waxay sameynayaan mataqaana, waxaa lagu qasbay inay dhakhaatiir diyaar alert ka dhigaan dadka ay ku mudeen haddii ay wax ku noqdaan in maarata kolkaaba dadka la daweeyo. Waxaa la sheegayaa haddaad eegtid kuwa kale iyaga kasoo horjeeda, waxaa jirta ruux dumar ah oo arrimahan ku takhasustay baa jirta. Waxay sheegtay Florida degantay gabadhaasi in dhibaatooyin badan u keentay shacab badan lagu taystay garay, weliba waxay uga digtay dadka waayeelka waaweyn ubadka caruurta in laga ilaaliyo oo lagu taystay, waxay uga digtay dadka xanuunsanay ee sidii kaleba maaragtay xanuuna lahaa haddii lagu toostay imiinkoogii baa dirba maaragtay la ciifa u dilaya. Marka kanica haddii dadka laga leeyahay ha ku qaniinto, marka waxaan eegaynaa sidii ay ku yeeshay oon ka dhex fahmaynaa dawadeedii saad u soo helinay. Raggan ujeedadoodu waxa weeyaan oxitec dawooyin inay soo saaraan ay ka lacagaystaan. Si fiican baan ku waafaqsantay, laakiin ma ahan oo Jabuuti oo keliya, haatan halkan waxaan uga jeednaa Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, Sudan, Nigeria iyo Ghana sidoo kale inay yihiin, oo aysan wax Jabuuti khaas ku ah aysan ahayn. Horeynaan usoo sheegnay in markaas lasoo tijaabiyey oo wadamadii arrintan lagu soo tijaabiyey wax dhibaata aysan ugaga imaanin. Haddii aan dhinac kale ka tuso, waatana haatana iyadoo BBC da laftigeeda ay qorayso kanaacadaas in lasii daayay. Marka walwalka anigu aan qabaa waxa ay tahay arrintaanu inay u baahan tahay in laga baalandego dadka xukuumadda Jabuuti u xil saaran ay soo xaqiijiyaan, maadaama iyagu mas-uuliyiin ay ka yihiin. Laakiin kuma lihi dowladda Jabuuti iyo wasaaradda caafimaadka ha eedaynin. Halkan Brit Somali TV cidna afkeeda lama afduubi karo,
حرية القول لبا أي كجرة إن دورد على آذية دلدرول كذا فرط إيش اللي قليو أدب أسول وينا لكن وحال آذين يلي نقضان آذين لطابان كرو أو مركز أن دادكي ديدينين أما دورد دادكي سكور كينين أيضا دليل على اللوحين عبد الحافظ ميد بان دورة يا هنا أن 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 فرطة ودنا ذا أفريقيا كويح لك هنا يو كل يبغى معها فرطة واحد ما رتاي يعني ودنا ذا كلو يكبر هذا قد هندي ودل وين ودنا ذا كلو يكبر مثلا يمكن إكزامبل بع حسيني سجال كم البروجا ما رتاي لو عبد مرايكن يا أمي غريش لو عبد كان أفريقيا لو عبد تك أنا سجال ما عبد تك سجال كعبد واحد جري ركض اللي يرى أو كلي ما تقربها كوجي كيف بدها مركا يمشدان أنت أول نبى أقولش، فرت وقرنا يا ودنا ذني ودنا ما رتاي الحكومة ده إسكت حلو جي ما، إما كجيبوتي وزارة عفمات كما هنا ملا ما رتاي جدي أو سيدا ما رتاي مراكا كوكل FDA لنا غريس كولين دكتورو وحي تد سوق على يهرت تيست غرايو أو لين ما رتاي علمي جوجيلي أم بعد ذي ساينتيستين أم بيولوجيسيين أم بعد هين ما رتاي جيبوت وحول مدينة دكتورة دو جرناليس مركا دك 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 يان هرتا يقول إنه سكوت هستيال ما تجعلان لها دكتور كبارت دكتور كورولان عبد الله هرتا يقول سكوت هست كورولان عبد الله لم يجوه لكن مدام وانا لم يجوه لكن وها جرنال وزدير كعافبات كا يساقا يو هسكوت هستيال مركا مر ايه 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 دكتور كورولان لم يجوه هدو لم يجوه لسوالها وويدين لهم طبعا وارهادين نهدي لهي نهدو برازيل كايمان آيلاند بانما انديا ايا لغسو تجابي سكسسفل بير نغطي ايا ليري اذوقو حالا ذا سكسسفل مانا وحالس وي ماشي سرطو كاقورنتي وحالكا اذوقو حالس بالله با لغسو تجابي او تكنولوجي ده كور ريكوان كالو نشيغي نو او صومالي جبوتي اي كمي ديهين وانا سكسسفل باليري محاكا خلطا ارتا عبد الحافظ وحال اريكا كسو كبقيونا جعدانا horta iyagu dawladda horta isku taystay horftiyaga shacabka ina wala tagilay marka shacabku ma absoonayaan iyagu bar horta iska bilaabaan iyagu dadka hortagaya oo televisa wana jiclaan la hadlay British Somali TV ay baati ay naqad ciyaad oo horta iyagu horta iska bilaabaan marka anigu waan ku karsoonay laakiin kuma kalsooni waxa iyagu iska bilaabeen ina shacab loola tago shacabka reej horta sidii kalaba nafaqada yaa aad ugu yar waayo waxa ku yar caanaha iyo caanaha dibadda laga keenay waa la joojiyay caano waxa jira baaratay ay gooni oo warshado reerku ay sameysteen ee xukuumadda reerka maxaa arintan roob waxa qeejin karno anaga arin jibta xaqiijin ee waloga warshada waxa la madaxweynaha inkiisa la iska caadi taas waa la ogeyo laakiin se kuma filna shacabka reerka wana qaali hilibku xitaa waa qaali marka dad dhalinyarta wari umadka oo protein code level of protein ka abdi aga hafad dad ku dhaada baaritaan ku sameeyay waad ogaad doonta waxa ka hadlay laakiin waxa jiraana iyagu horta iska bilaabaan doktoradu xidhimaanadu wasiirad marka de shacabka kala kulka ku qabsoonaanaya adigu baad in la yaa arinta ku saabsan inkastoo arigu anodana bahda Brussels TV aan xaqiijin karin inuu warshada caanaha u leeyahay madaxweynaha wiilkiisa kama soo qaad baynay sidaas tahay caanihii hore laga keeni lahaa iyo faransiiska caraboraha preservative ku jiray haddii la joojiyo oo shirkad wadani ah ay shaqaalihiin dadkiina ay shaqaalayso wax soo saarna ay soo saarto soo kama ficilin horan iyo Denmark laga keeno ha horta way fiican tahay markay warshado wadani ah la sameeyo oo shaqooyin abuuray laakiin manaafaligu waa halis weyn marka shaqsi qura loo xiro dhibaatadeedii leedahay kuwii maaratay keeni jiray laga joojiyay waxa fiican in loo ogolaado iyaga inay warshad furan karaan oo tartama marka waxa leedahay cadaaladda iyo ganacsiga loo sinaado waka tartanku ganacsiga cadaaladdiisu wuxuu ku fiican yahay in la tartamo laba kale saddex kale warshadeed loo ogolaado iminka islaam baa soo dejin jirtay caano jumjum leedahay Saudiiga iyo dhulka ay ka keeni jirtay waa loo dugdoo la joojiyay waa mamnuucna laba keeni kara Djibouti hasa haato cidday doonto xitaa madaxweynuhu inakiisu furan karaa inantiisu way furan kartaa cid uma diidi kara laakiin inaan iyaga loo xidho ha iyaga in loo xidho oo dad loo diido unbaa qalada taas waxay keenaysaa qaar nolosha qaali noqonaysa waayo
aniga kaliya hadii la xidho warshadaas de waxaan doonaan siinaya cabdixaafid oo qiimahaan doonaan siinaya competition hadduu jirin oo ereyga weliba faransiiskana concurrence ba yidhahdi waa tartan dhaqaale oo cadaalada yaa fiican dadkana waa u raqiisoobi qualitygana wuu imanayaa marka waxaan kaagala tartamayaa adiga maanta inaan maaragtay sida alaabtaydana layga gato dee arrin quality aan keenaya laakiin anugu waan kasoo dalka markaan kasoo baxay muu jirin caanaha kalaa jiray way ka cawdaan shacabka reer jibuuti taasina waa arrin kale laakiinse nafaqad la-aantana u ka hadlayaa xitaa unta baadaad gashid websitekooga hay-adaha kale baadaad gashid xitaa wasaaradda caafimaadka ee jibuuti maadaama noloshii ceyshada aad u qaaliyooday ubadka reer jibuuti waa rijika waa the lowest inta ugu hooseysa weyaan nafaqada nafaqa dara xitaa muuqoogaad ka dareemaysaa ka arkaysaa taasina in lagu testeeyo ubadka sidaasa iyo shacabka sidaasa dawo aanan la garanayn weliba waa experiment waa test maaha wax lagu daweynayo hadday wadan kale successful ka noqotay iyaa garankan inay jibuuti ka noqon taariikhda umaana saxaysa laakiin anigu waxaan diidana hadhowton in la qariyo marka la arko dad badan ay ku dhintaan ubad badan ku dhibaatoodaan waxaan jeclaan lahaa nimanka horta xukuumadda iyagu inay ka bilaabaan waa bixinaya yes hadday ka faa'iidaan ay faa'iido ken ninka u horeeya british somali tv imanaya ee raaligelin bixinaya waxaag daawad yaal waa maqlaysaan reer jibuuti meel kastoo dunida ka joogtaanba waxaa loo baahan yahay ganacsi furan daah furan oo bulshadu ay ku tartanto oo aan cid markaa loo xiranin si cid walba ay badeecadeeda suuqa u keensato markaa qiimihii lagu iibsanayo wixii ay u jabaan bulshada danyarta ee reer jibuutina ay u faa'iidaan ku soo dhowow applicationka casriga ah ee baysi baysi waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu mobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash si aad lacag u dirto la soo deg applicationka baysi ama booqo websaitekeena www.baysi.com haddaba macmiil samayso akoon cusub kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada baysi ku dooro degdegsiimo ammaano adeeg fududayn iyo qiimo jaban baysi ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo